xilli maalinta birita ah la filayo in uu kulan ku dhex maro magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug ayaa siyaabo kala duwan u soo dhaweeyay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Walaalayaalow, ummad baan madaxweynayaashoodu waxaad tihiin madaxweynayaashoodii, madaxdoodii baad tihiin. Waxaan inka rajaynaynaa isku imaatinkiinnu inuu noqdo mid Soomaalidu mahadiso oo aad ka saartaan danaha shaqsiyaysan iyo danaha qaaska ah iyo danaha qabiilaysan in meesha laga saaro, in cadaawadda meesha laga saaro. Waxaa la yidhi isma hurtooyi hays halaynin, isma hurtooyi eediyaan la kala gelin, isma hurtooyi mataqaanaa waxa kuu yaalla eeg ee waxa kaa maqan, mataqaanaa ha u degdegin waxa hoostaada yaalla arag. Waxaan leeyahay madaxweynayaasha, ummadda Soomaaliyeed wax ka farxiya masiirkeeda iyo dadnimadeeda waxtaraya ka soo saara shirkiina, isku taga. Runtii waxaan ogsoonahay dowladda federaalka oo qayb kama aan arrinkaa, laakiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka hadday isku tagaan, waxaan filayaa insha allahu tacaala wax dowladda federaalkauna ay ku soo biirto labada aqal ee mataqaanaa iyaga laftigooda khilaafka uu ka dhexeeya ku daawoobaan inay meeshaas ka soo bixin doonaan ayaan rajaynayaa insha allahu tacaala. bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waa Saalax Maxamed Cali. Shirka maamul goboleedyada ee ku mideysan yihiin ee ka furmaya dhuusamareeb, run ahaantii waan soo dhaweynayaa shirkaasi. Waxaan rajaynayaa in maamul goboleedyada fahansii doonaan dowladda federaalka meelaha ay ka khaldan tahay, qodob cadcadna ay ka soo saari doonaan. Shirku waa shir loo baahan yahay oo ah mid ay ku tashanayaan maamul goboleedyada. Maamul goboleedyaduna waxaan ka rajaynayaa in ay soo saaraan wax ay dhisi karaan oo dalka dan u ah, qodobo muhiimana ay soo saaraan, maadaama maamul goboleedyadu ay yihiin u dhaxaadka dowladda Soomaaliyeed. Waana soo dhaweynayaa mar koowaad iyo mar labaad. Xildhibaan Wehel Mahdi Hilowle oo ka mid ah xildhibaanada maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa qudiisa ka muujiyey in shirkani ifafaalo Soomaalidu anfacda uu ka soo baxo. bismillaahi raxmaan raxiim. ilaaha mahadla awalan. midda kale, shirkaas ka dhacayo caasimadda galmudug ee dhuusamareeb horta ka hor dhici mayno awalan, laakiin waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan wax ummadda wax u anfaco, in ummaddu wax u anfaco ka soo baxaan, in mataqaanaa muxuu ahay dowlad goboleedka dowlad goboleedka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka inay isku waafaqaan, ay isku soo dhawaadaan ayaan ka rajaynaynaa, si ay Soomaalida muxuu ahay danaheeda guud ay mataqaanaa ugu akhrisato. Abuukar Cali Maxamed Abuukar Yare, Raadiyo iyo Telefishinka City, Jowhar.